iyadoo magaalada Hargeysa maanta ka furantay carwo ay shirkadaha kala duwan ee dalku wax soo saarkooda ku soo bandhigayeen ayaa shirkadii sida weyn uga dhex muuqday. Waxaa ka mid ahayd shirkadda Lays Enterprise oo soo saarta saabuunta iyo tayd iyo qaybaha kala duwan ee loo isticmaalo nadaafadda. Ugu horreyntii waxaa telefishinka Star ugu warbixiyay madaxa suuqeynta ee shirkaddaasi Mubaarak, waxaanu tilmaamay shirkaddan iyo meelaha kala duwan ee xarumaha ku leedahay wax soo saarkooda. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi, magaceeda waxaa la dhahaa Lays Enterprise, waa shirkad laga leeyahay waddanka Somaliland, waana shirkad ay wada leeyihiin dad fara badan. Shirkaddan waxaa leh 300 qof baa leh, 300 qof oo u badan Somaliland citizens u badan. Shirkaddan waxaa ka hawlgala, waxay ka hawlgashaa gobollo kala duwan, bay ka hawlgashaa, waxay ka hawlgashaa Somaliland, waxay ka gashaa gobollada Somaliland dhamaantood ka hawlgashaa, waxaana sidoo kale ka hawlgashaa Djibouti bay ka hawlgashaa, oona alaabteeda gaarsiina iyadoo production lagu sameeyo Somaliland, qaybteeda burca lagu sameeyo, alaabteeda waxay gaadhaa Djibouti bay gaadhaa, waxay sidoo kale gaadhaa Jigjigay gaadhaa oo Ethiopia gaadhaa, sidoo kale waxay gaadhaa Muqdisho gaadhaa alaabteeda. Runtii shirkaddan waxaa ka shaqeeya 300 shaqaale lagu qiyaasi karaa amba ka badanba, branchadeeda kala duwan bay ka shaqeysaa. Hargeysa oo kale waxaan ku leenahay branch baan ku leenahay, Ceerigaabo branch baan ku leenahay, Booramana branch baan ku leenahay, sidoo kale Laascaanood branch baan ku leenahay, Puntland laftirkeeda branch baan ku leenahay, Boosaaso kale waanu deganahay. Gobollada ay ka shaqeysaa shirkaddan Lays Enterprise aad bay u fara badan yihiin. Haddaan ku soo koobo intaas, shirkadda Lays Enterprise waxyaabaha ay soo saarto waxaa ka mid ah saabuunta adag baa ka mid ah iyadoo waddanka lagu sameeyaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah saabuuntan oo ah saabuuntii nadaafadda ee lagu meereeyo weelka ka mid ah. Waxaa ka mid ah saabuuntii qasaaladda ka mid ah oo la yidhaahdo Nuuro la yidhaahdo. Braniskan soo saarno way kala duwan yihiin. Tan waxaa la yidhaahdaa Hilaac baa la yidhaahdaa, tan waxaa la yidhaahdaa Liili baa la yidhaahdaa, tan waxaa la yidhaahdaa Saafi baa la yidhaahdaa, tan Iftiin baa la yidhaahdaa. Waxaasoo dhan annagaa soo saarna oo shirkadda Lays Enterprise baa soo saarta. Sidoo kale shirkaddu waxay soo saartaa jaafeeradan ay soo saartaa, waxay soo saartaa shaamboyada ay soo saartaa. Shirkadda Lays Enterprise waxyaabaha qabato intaasaa ugu badan. Marka laga tago kulayda shirkado badan oo tayd iyo sameeyo saabuun baxsan, tiinu maxay kaga duwan tahay? Shirkaddaydu walaal waxay kaga duwan tahay. Shirkaddaydu waxay leedahay waddankan anagu aaminay, waddankanu maalgelinay, waddankanu ku aaminay hanti ku dhow 6 million ku dhowan ku aaminay. Warshadeedu 6 million bay ku kacaysaa. Waddankana laga soo saaraa alaabtan oo halkan waxa ku qoran made in Somaliland baa ku qoran, halka taydarka kale ee la keena waddanku ay ku qoran yihiin made in China, made in Yemen ay ku qoran yihiin. Anagu waddankaygan u aaminay oo waddankaygan ka soo saarnaa, hantida intaa leegna waddankaygan ku aaminay oo waddankayga dad aaminsan baan nahay. Taasi aanu kaga duwanay ganacsada kale.